بسم الله الرحمن الرحيم سود وادا دا ميل جوكتان واساقال يتوانك بيشة ديزيمبر لباكون لباعتاني يسدح قيبتان وحان كوغولا وذاك دونا ورركي اغدن بيه وانا قيبتان اما برنامج كي ني دوهر نموان انتا بدان ديراد داكو سارنا ورركي اغدن بيه عالمك كارهانا داقالك اذاقي كسعونا يمارين كغزة قيبتان دونا كيش عيادة سن ميت كإسرائيل اعدان إ كاقابل سن dagaalada ka dhacay waqooyiga iyo koonfurta magaalada koonfur africa oo qaadatay mid ka mid a go-aanada ugu adag oo ay ugu hiilineyso shacabka falastiiniyiinta go-aankaas oo saameyn ku yeelan doona askarta asal ahaan koonfur africa kasoo jeeda ee qeybta ka ah ciidanka israel waxaan eegi doonaa isbahaysiga cusub ee mareykanka uu ku dhawaaqay ee uu ku garab istaagayo israael isbahaysigaas dalalka uu ka kooban yahay wadamada carbeed ee qeybta ka ah ayaan eegi doonaa وحكلوا أن أيق دونا هذا الكاكس وبحي مد كم إذا جرها وزير إسرائيل ضلبنا إن ما لينك استا محبوس فلسطيني أهل الدلو سئ حماس أسي دايان محبوس تيج عن تيكو قد بكل أوراق يا راعي رأي دونا قرشة هدينا حسب الله لجدا مع سين هاي أمريكا وكشقيين يو إسرائيل يو حسب الله لدونا يو إيران إن أي كلا غليان أرمي كلا أيار رأي دونا سودا دو وهذا مركلة كم النقص صاحب بدنا aad baad umahadsan tahay marka kale ee ka baxsan marinka haza haddii aan ku horumarno in ka badan boqol ruux ayaa lagu waramayaa inay ku geeriyoodeen dhulgariir ka dhacay gudaha dalka shiinaha dhulgariirkan ayaa waxa uu ku dhiftay bartamaha dalka shiinaha gobolada ku yaala waxaana la sheegay in ku dhowaad boqol koo iyo toban ruux ay dhinteen inka badanna ay waxyeelahay kasoo gaartay saameynta dhulgariirka dhismooyin badan ayaa burburay halka ay dowlada shiinaha sheegtay inay ku dadaaleyso samata bixinta dadka laga baqanayo inay dhismayaasha hoostooda ay ku xaniban yihiin dowladaha jarmalka iyo ingiriiska ayaa waxay isku haystaan cidda dowlada sacuudiga ka ibineyso diyaaradaha dagaal nooca tyfon loo yaqaano ay soo saarto shirkada euro viter sacuudiga ayaa doonaya diyaarado badan inuu soo iibsado laakiin labada dowladood waxay hadda u muuqanayaan in laga dhex baxay oo sacuudiga hadda waxay aadeen dhinaca iyo faransiiska waxaanay doonayaan inay soo iibsadaan conton iyo afar ka mid ah diyaaradaha dagaal ee nooca loo yaqaano raval diyaaradahan ayaana faransiiska uu soo saara taasi waxay ka dhigan tahay in jarmalka iyo ingiriiska loo diray assignmenti ah idinka soo heshiiya

dhoolatuskani wada jirka ayaana si weyn waxa uu kaga cahaysiiyay dowladda jaban waxaana lagu waramayaa in la dul maray hawada dalkaasi jaban bayaan kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee labada dal waxaa lagu yiri iyada oo la gudanayo waajibaadka saaran ciidanka cirka ee labadaasi dal waxa ay u dhaqmeen ama ay adeegsadeen sidaa shuruucda caalamiga ey ogoshahay meelaha ay diyaaradahani dagaalka inta badan ay ku sameyn karayaan dhoolatusyada dhinaca militariga wararkaas ayaa ugu waaweyn ahbaaraadka ka baxsan marinka haza marka la eego markan aynu eegno dowladda koonfur africa ayaa qaadatay mid ka mid a go-aanada ugu adag oo ay dooneyso inay cadaadiska kusii saartay israel wasaaradda arrimaha dibadda ee koonfur africa waxay ku dhawaaqday go-aanka ah in muwaadin kasoo jeeda soud africa haddii uu ka barbar dagaalamo ciidamada israel laba arrin uu muteysan doono وأتن كواده إن محكمة للصوت صار دون هدي وضل كديب وقول لابتوه كونفرا أفريقيا إيه إيو إن دل الشدة ضل ككونفرا أفريقيا جبي هم بلغ على لعبان دونه وزارة الدفاع هدي بدأ الدولة دا كونفرا أفريقيا إيه قرالك كصوت صارتي وأنا جوان آد وقرار أصيد الله شجع تكونفرا أفريقيا اللي إيوه قد دي إن هي كم النقطة عن عيدا كإسرائيل سيدا إن أقنها مدى إسرائيل وحكوا جرا ضد بدن أو مذوقة و بدن كصوت جيدا إيرتريا إيه إيتوبيا إيه وضمذا كلا إقارات دا أفريقيا

go-aankan ayaa ay soo saareen qabiir ama falanqeeyo dhanka militariga ah oo israa-il u dhashayna waxa uu leeyahay waxa ka soconaya marinka ghaza waxa ay ka dhigan tahay maalin walba in askarteena ah ay ku baaba-ayaan marinka khaza sidaa daraadeed articale ama qoraal uu ku daabacay wargeiska haratis oo aan isha soo mariyay waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee uu falanqeeyahani sheegay waxay ahayd

ايه مسؤولين دورة سا عدك ديب كولان كاسين واحو كنا واقع اسبهيسي كادانا كو حاحو تيين تي ادالك يمن بيها بادا عصلوغا ماران لأيهاي لا انا يكسينا بادا ها اسرائيل اي آدان وزير كاشان ديگا امرايكن كامارك واحو كورنا واقع اسبهيسي غاس انا يقيب ايكيهين دولادها انجريسكا كندا فرانسيسكا تاليانيكا نيدرلان نوروي سيشاليز اسبين اي هال دولاد او عربيد او اه بحرين inkastoo wararka qaarna ay sheegayaan in dowladda marocco qeyb ay ka tahay spacigan lakiin wasiirka isaga ayaa ku dhawaaqay in dowladahan ay la dagaalami doonaan kooxaha xutiyinta ee yemen si looga ilaaliyo in ay ugu yaraan carqaladeeyaan maraakiibta ku wajahan dhinaca iyo israel waxaana uu sheegay in maraakiibta dagaal ee dowladahan ay howlgallo ka sameyn doonaan dhinaca koonfureed ee badda cas iyo gacanka cadan

iyo kanaalka suwey saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karayaa dagaalka marinka kase insha allah barnaamijkeenna kale ayaan si gaar ahaaneed ugu dul istaagi doonaa dhinaca kale wargeyska blumbog lagu magacaabo oo mareykanka kasoo baxa waxa uu leeyahay biden iyo maamulkiisa way ku qasban yihiin inay wax ka qabtaan amniga biyaha badacas aan halkaa uga soo gudubno markaa waxyaabihii ugu waaweynaa markaan aynu eegno e dagaalka iyo saraakiisha la laayay wararka soo baxay waxay sheegayaan in mid ka mid a guutooyinka israel ee dhinaca milatariga ah askar badan iyo saraakiil laga dilay waxaana soo baxaya in ku dhawaad lix saraakiil ah oo ka mid a guutada yehalom loogu magac daray oo ah guuto dhanka milatariga ah oo ciidanka israel ka tirsan in laga dilay maanta sidoo kale waxaa soo baxaya afar sargaal oo ka mid a guuto kale oo aada muhiim u ahaa in lagu dilay dagaalkii maanta dhacay da sagaal askari ayaa la sheegay sidoo kale inay dhaawacyo ay soo gaareen afar iyo labaatankii saaci lasoo dhaafay sida ay e baahineyso warbaahinta israael laakiin sawirada laba ka mid a saraakiisha la dilay ayaa lasoo bandhigay kuwaas oo kamid ahaa guutada lagu magacdaray iyo haloom guutadan oo sida la sheegay kamid a kuwa military ee dhanka dhulka qaabilsan iyo kuwa ay e, inta badan ku jiraan injineerada ka shaqeynaya raadinta godadka dhulka hoostiisa ku yaala warbaahinta israeil marka waxay leedahay afar ka mid ah xubnaha la dilay ayaa muhiim ahaa sidoo kalena ahaa qabiiro aada u waaweyn marka la eego saraakiisha kale ee la dilay saacada lasoo dhaafay xamasna waxa y soo bandhigeen muuqaalada iyaga oo ciidan tira badan oo taangi ku dhuumanaya ay gantaalo la dhacayaan kuwa kale oo gaadid aada u tira badan saaranna labadii gaari ee korka fiirna ugu dambeeyey gantaalo ala dhaceen laakin waxaa la isweydiiyay qaar kamida muuqaalada xamas ay soo bandhigeen halkee ayay ka heleen

hadii ay toogtaan waxuu yii oo la xanuunjiyo way sii dayn doonaan maxaabiista kale ee gacantooda ku jira laakin sidaas oo kale inay sameyn karaan isma usan weydin sidoo kale isma weydin maxaa ka dhalan karaya waxaa kaliya sii kordhi doona cadaadiska netanyahu saaran iyo xukuumadiisa sidoo kalena caqabado waaweyn ayy netanah iyo ukumadis itaaarintninkan lagu magacaabo david engevor waa ninkii soo jeediyay in qombulod necler lagu dhifto marinka aza

wararkii ugu dambeeyay ee soo kordhayn waxaa kamid ah in xuutiyiinta la sheegay maanta inay laba markab ay weerareen maraakiibtaas oo la sheegay inay marayeen biyaha badda cas lama sheegin inay gacanta ku dhigeen iyo in kale laakiin waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan inay gantaalo iyo diyaarada drons ah ay ku weerareen laba markab oo marayay xebaha dhinaca koonfureed ee biyaha badda cas sidaasina waxaa sheegay taliska dhexe e ciidamada mareykanka kuwaasoo hadda doonaya inaysal dhig weyn oo ay ku leeyihiin baxrain ay ka dhigaan xarunta ugu weyn oo ay kala dagaalamayaan kooxaha xoutiyinta ee dalka yemen dagaalo adag ayaa hadda ka soconaya dhinaca koonfureed ee xaafada khayonis oo magaalada khaza a sidaa oo kalena dagaaladu waxay ka dhacayaan bartamaha iyo waqooyiga kooxaha iska cabinta falastiiniyiintana waxay sheegeen inay sii dagaalami doonaan ilaa kooda ugu dambeeya nafta ay ka baxayso waxaana ay bilaabeen farsamooyin kale oo ay cadaadis ka saareen netanyahu kusii kordhinayaan waxaa ugu horeysa farsamada <muchasim> muuqaalkii xalay lasoo <muchasim> bandhigay oo ay maxaabiista kusoo bandhigeen kuwaasoo calaacalaya taasoo sii kordhin doonta cadaadiska xukuumadda netanyahu saaran sidoo kale waxay xalay soo bandhigeen ilaa i laba muuqaal oo kale oo ah iyaga oo bartilmaameysanaya gaadiidka dagaal ee ciidamada israael sidoo kalena meelbaylaha ku helaya in ka badan toban askari oo taankii ku dhuumanayay wararkaas ayaa waqti xaadirkan ugu waaweyn guud ahaan caalamka waxyaabaha kale ee kasoo kordha barnaamijyadeena kale أيام كوجلا وذاك دونا إن شاء الله.